رئيس الوزراء كحجين كحكومة دافع الدلال كالصومالي يوم ذنب مهدي محمد وقولاد خضر عيامان تقولن لقاتي قدد قبل كبنادر يقبن قابدا مناسبة تدبات كحرية الدلكا مذنب مهدي محمد وقولاد ايا قدد قيبتي كيهين حقق ودنيين تاكو اماني شقد وناكسن اي هيان يسيدا اي بلشدا اي سوغو حيريان وحاونا كديري قليي اينا اي لبتشي باران تدالة دا وعي قلين تا اللو ديار قروب يوحوسك سند قوردا كنتون يساقالات اي حرية دا دالكا رئيس الوزارة كحيقين كدالكا يا شيغين حوغقا ودنيين تا اي قيب تاكا قديدا اي هرمود كيهين هقاچين تا بليعيد ياد كينتا امنيقا عاصمة دا ايا كلا دردار ميين اي حوچيان قيب تاكا ادن حوسكا تدبات كحرية دا ايو مدني مدا رئيس الوزارة كحيقين كدالكا مدان مهدي محمد وقولاد خضر ايا كلانكا كشيغي انددكا صومالياد اي مقا عيا شرف كليهين صومالي نمدا سيدا دراديد اي مهم تاعي قف وليبا صومالياد انو كاقا قيب قاتو حسك يوينين تا مناسبة دا مهم كا يدبو سو نولانش دا صومالي نمدا يدبو سو كبشة دا دلكا مدن رئيس الوزارك وحقين وحنكاقا مهد علنا ان فرصدا غالقا اد دلبتي ان بل وربحين كوابا نغاسيو هولها وعي قلنتا وديار قروغة مناسبة لها حرية دالكا ونوسو فوضلة لحلا تنكي جون يكو دي جولاي يوليو تضيلا تنكي جون نفتر كيف مركا واحان كو عدينينا إن قدقة وعي قلنتا رنتي إمام القول كبنادر با هيراركي سكلا دوان با أي ودان أبابل وعي قلنت oo si xagar laan uga socda degmooyinkoo dhan ujeeddadana ay tahay shacabka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo maalmahooda xurriyadda loogu geeyo guryahoodii loogu dhawaado isla markaana ay dareemaan in munaasabaddoodii tahay annaga anagoo ka duuleynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii shacabka oo hoggaaminaya dowladdii federaalka oo dowladdii shacabka annagana maamulka gobolka ee shacabka waajib naga saaran yahay shacabkaas in loo dhawaado isla markaana ay dareemaan dawladoodu inay tahay maamulkooda gobolka inuu yahay iyo maalmooda xurriyadda inay ayaga leeyihiin sida hadda warbixinta lagu soo jeediyay ee degmooyinka waxa ka socda oo lole gawaari mikrofoonno ku xiran oo wacyigelin dadkii abaabul wada waxa socda barnaamijkii darisaynta oo idan warbixin laga siiyay oo kontonkii guriba in 13 uu sii jiro haddana oo sii hooseeya iyo falar-falarba inay yihiin wax isku xiran intaas waxaa sii dheer oo aad la socotaa mudan reisul wasaare in mudahba ramadaankii ilaa iyo haddaba inaan si joogta arrimihii amniga aan habeen walba shirar u galno islamarkaana shirarkaas amniga iyo sugidda amniga aan isagana wacyigelin iyo daadejin ku darnay oo ilaa heer degmo ilaa heer wax oo shirarkii si joogta uga socdo waxaan kaloo ku darnay in ciidamadii booliiska saldhigga joogi jiray in maanta waaxyihii ay joogaan oo lasii daadejiyey waxaan ku darnay in roondo shacabkii iyo booliiskii iyo maamulkii waaxdaas ama laanta ha noqoto xoogii wadaniyiinta ha noqoto maamuladii kale iyo shacabkaba in si joogta ah roondo loo sameeyo oo magaalada amnigeedu dadka ay kaalin mugli ka qaataan taasoo runtii aad ka dareemi karto necaawda iyo sida magaaladan ay isku bedeshay waxaan kaloo wadnaa inaan annaga waxna ogaan waxay tahay inaan dhagax walba rogno oo aan halkaas ku joojin oo si joogta ah ay noqdaan wixii wax u socdo marka iyadana taasna ku ballanqaadaynaa in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha naga gaarsiiso in guddigii wacyigelinta iyo maamulkii oo iswata in howlihii loo igmaday ay si dardargelina ku wadaan maantana inaan noo timaado nagu dhiirigeliso dardargelinta wacyigelinta oo howlaha maalmaha xorriyaddana runtii waxayna siinaysaa iyadana kalsooni kale waxay gaar ahaan sii siinaysaa xoogga wadaniyiinta iyo dadka shacabka dhex joogaba in ay ogaadaan in dowladoodii federaalka ay diyaar u tahay kuna dhiirigelinaysa howlahaas ayaga
marka waxaan kala ku balan qaadaynaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore oo jadwalkii heer qaran oo wasiiradii aan isla sameynay munaasabadan sidii loo sugi lahaa iyadana qorsheheeda oo dhammaystiran inuu noo diyaarsan yahay. Qorshahaas waxaa la sii socday qorshe kale oo amniga maalmaha xorriyadda isagana aan u diyaargarownay, isagana aan caawa warbixintiisa ku siin doono marku shirka naga soo dhammaado, qorshihiina aan kuusoo bandhigi doono. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan kugu soo dhaweeyo sidii dardaarankaaga iyo dhiirigelintaada inaan bal face to face aynu isu aragno, isbaranno, iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddida qaran ee wacyigelinta iyo xoogaga wadaniyiintuba ay wadaan, oo qaar badanna guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyeyaasha degmada aan kala soo qayb galay, ama ha noqota amniga habeenkii iyo habeen walba guddoomiyuhu uu hoggaamiyo, ama kulanada kale ee muhiimka ee gobolku uu ka shaqeeyo, oo runtii hawl wanaagsan oo weyn oo lafdhabar dalka horumarkiisa iyo horokiciisa iyo caasimada oo muraayadii dalka ah, dib u soo kabashadeeda, wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii intaba aynu ka wada shaqeynno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo majabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, onogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay, aydun si dhow ula shaqaynaysaan xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weynayno, iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya inoo walaaleeya. Waayadii hore, haddii 60-kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayay, Soomaali waxa keliya uqooyi ilaa koonfur ilaa 5-ta Soomaaliyeed walaaleynayay ee ay isugu boholyoobayeen, ee laysugu heesi jiray, ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd un walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yar curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida ku soo biirtay oo jirta inaynu ahayn, waa ku soo moodnay, waa ku soo naaloonay. Iyo markii dambe oo dowladdii milatariga kacaankii, rag badan wadaniyadda iyo Soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo run ahaantii. Maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho Soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kacleyn magacii iyo garac iyo maxaan ku dhahday sumcaddii iyo magacii Soomaalinimada iyo wadaniyadda aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay u soo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah waayaaragnimadiinna iyo kalsoonida wadaninimo isku qabtaan, ummadana ku qabtaan hormuud, dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnaa aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasun baa wax lagu noqon karaya, qofku Soomaalinimunbu wax ku noqon karaa, qabiil wuxuu tiro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30-kii sannadood, qabiil yar qabiil weynoo muquunin kara waa la soo waayay, maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan Soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeenno jiro oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeenni u soo celin lahayn halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargarowaynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo maalintii midnimada ah, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna aynu nooleyno.